dadka walaalaha ee gartay inayna dhibaatadu inta dhaafina waa aqligi Soomaaliland lagu yaqaanay wanaagsanaay aad iyo aad baan u soo dhaweeyneynaa filmadaasi anagu waanu fahmi weynay jeedada ay ka lahayd nimo meel uu ku dhufanay nuux walaamaraha muddo kordhin kaloo soo wada nina wuxuu walaamaraha odiga hadalku waa ka siibtay xisbiga mucaaradka oo cid ayaa soo dhaweeyay heshiiskii beelaha walaalaha ay ku gaadheen gobolka Togdheer ee Burco maalintii shalay ahayd xogeeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo cid Ibraahim Cabdi Xuseen oo si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA TV ayaa waxa uu yidhi waxaan maanta halkan isku keenay shirka jiraayid u qabanayna inaanu soo dhaweyno bogaadino hambalyeyno si kaliya laaba heshiiskii shalay ka dhacay Togdheer ee beesha walaalaha ah shaqaaqadii yareeday dhexdooda ka kacday lagu damiyey aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa una saboorayna cid kastoo ka qayb qaadatay maslaxa dadka walaalaha ah waxaan iyagana waan u mahadnaqaynaa waanan u filaynay in ay ku dhammaanayso maslaxaasi sidaa wanaagsan ee nabadda ah sababtaan u filaynay waxa weeye waxa nin garboodka meesha isugu tagay iyo marka horeba dadka oo walaala ahaa anigu laba beelood odhan maayo beel keliya weeye walaala ah carabiyo labadiisa daan baa istiina sidee wax u dhaceen lama yidhaahda sidee wax ku dhammaadeen baa la yidhaahda caqliga bini'aadankuna wuxuu ilaahay ugu sameeyey inaynu adduunyadan dee ilen innaga ka ammaanada qaadnay inaynu wixii wanaagsan ka talino islaam ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaanba waa ina faraysaa inaynu wax wanaagsan ka talino nabadaasi shalay lagu dhawaaqayna aad baan u soo dhaweynaynaa raggii ka shaqeeyey salaadiinta ahaa iyo siyaasiyiintaba ahaa madax dhaqameedka kale ahaa shacabkii dumarkii dadka walaalaha ee gartay inayna dhibaatadu intaa dhaafina waa caqligii Soomaaliland lagu yaqaanay wanaagsanaay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrimaha saasoo kale u dhacay maxaan ku dhahdaa shaqaaqooyinka saasoo kalena saasoo kale in loo damiyo weeyaan oo laga barto Soomaaliland in laga barto weeyaan bini'aadanka dhexdiisa hooy ka dhacaan oo adduunyada nooca u abuuran laakiin sida loo xaliyo ayaa caqli wanaagsanaanta lagu tijaabiyaa lagu tiskareeyaa qofka haddii sidaas wanaagsan si wanaagsan loo xaliyana oo dad caqli lehi hogaaminayaana liider u yihiinna si wanaagsan baa alla ku waafajiyaa ku dhammaata haddii ay dad kadeedani liider u yihiin oon caqli lahayna dawakaasi dubur bay hawd ka xusha sidaynu meelo badanba arkayno kale ilaahay inagama dhige dhanka kale xogeyuhu waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan xogeyaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi gudoomiyaha golaha guurtida Saleban ayaa maalin dhow yiri dalku qiiq baa meel walba ka kacaya kelmadaasi anagu waanu fahmi weynay jeedada ay ka lahayd nimo meel buu ku dhufanay nuux walaamaraha muddo kordhin kaloo soo wada nina wuxuu walaamaraha odiga hadalku waa ka siibtay haddii ay jirto meel qiiq ka kacayo way jiraan meela iminka Soomaaliland qayb ka mid ahooda dagaal ka socdo ciddii dejin lahayd ama baktiin lahayd ama intayna dadka populationka u sheegin iyadu dhammayn lahayd waa gudoomiyihii golaha guurtida waa mustanbeedkii Soomaaliya qaranka Soomaaliland iyaga yahayd inay dhameeyaan waxa meel ku arkaan inay dhameeyaan bay laakiin inay aan dalkii meel walba qiiq waxa kacay horta nimcaba daday alxamdulillaah rabbil caalamiin oo meel gubani sabaanaan arag roobkuna wuu da'ay arintana gudoomiyaha guurtu shalay ku dhawaaqay uu yiri dalka qiiq waxa kacay anagu dalka nabad baan ku ognahay 100% sideetan laas caanood ayaa ka socda dagaal kaasina insha Allah ilaahay baa naga dhameyn doona haddii markii hore ugu dhameyn waayeen ilaahay caqliga wanaagsan buu ummada ku soo dumi doonaa
إن شاء الله تعالى تاسنا وحرجيني نعين دماتو ربيلا أحمد ديريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كالسي بي اي واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها